munaasabada noo ahayd mid ay ku qalin jibinayeen ardayda fasalka 8-aad ee difaaca 6-aad ee iskuulka hoose dhexe sare Al-Xikma Garowe waxa ka soo qayb galay gudoonka waxbarashada gobolka Nugaal maamulka dugsiga sare wax garad waalidiin iyo bulshada qaybaha kala duwan ku dhawaad 150 arday ayaa ka qalin jibisay iskuulka Al-Xikma iyagoo la filayo inay dhawaan u fariistaan imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland Sheikh Jaamac Saciid Xasan oo ah maamulaha guud ee dugsiga sadexe sare Al-Xikma Garowe oo xaflada furay ayaa ka warbixiyay taariikhda iskuulka iyo waliba marxaladihii uu soo maray ardayda tan hadda qalin jabinaysana waa 145 arday ay dadku insha Allah taala halkaas aan ka sii ambaqaadi doonaa secondaryga waxa kaloo sanadka suurta galay oo adigu aad maaragtay nasiib u yeelatay inaad xariga ka jirtid secondaryga Al-Xikma oo insha Allah taala asagana aan jecel lahayn fariinta inaan u gudbino ardada iyo waalidiinta maamulkuna ay nala socdaan sidoo horeba ay nala socdeen inuu iskuulka yeeshay secondary caalami ah oo maaragtay aad iyo aad u dhameystiran dhismihiisa iyo qaybihiisa kale aad iyo aad maaragtay u wacan waxaa jira oo kale database iskuulka loo sameeyay gudoomiye database kaas niman engineer raaba nagala qayb qaatay ilaa iyo xadaanada ilaa iyo secondary form 4ka ilaa macallimiinta iyo shaqaalaha kale iskuulka ay ku jiraan waxa laa wixii looga soo baahdo ardayga xogtiisa min xadaano ilaa iyo form 4 oo maartay halka ay ku jiraan imtixaanaadkii iyo wax walba halka laga helayo arkamida ardayda qalin bedelanaysay ayaa halkaasii ka jeediyay waxyaabihii muddo 8 sano ahayd la soo bariyay Al-Xikma sadarku hoo yahaan ku sifahaynaya Al-Xikma waa had maqashay heymo yamiya taqaan Al-Xikma waa laga mama harmanina hataqan Al-Xikma waa goob talihin oo nuga halku taal Ahal mareeg bahana ho waa mida haysana hay Hoyalayay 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 hoye Nina kuma aflixi hadal dadkale u akhriyayane Afayenka kusega ya waadho kale yarbu fahmaye maha ki abihi yiri Gudoonka waxbarashada gobolka Nugaal Cabdi Samad Sheikh Xamud oo xaflada lagu casumay ayaa halkaasii ka jeediyay kalmado dardaaran iyo waliba dhiirigelin isugu jira isagoona ardayda guul u rajeeyay Waxaan kala rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan waalidiintii isku hawshay ardaydan maanta ka qalin bedelanaysa fasalka 8-aad oo ugu bedelanaysa fasalka form 4 form 1 ka waqtiga dheer oo 8 sano ku soo bixisay oo juhdiga la daba taagnaa habeen iyo maalin inaan ka soo qayb galo xafladan quruxda badan oo aan kala qayb qaato ardaydan qalin bedelanaysa marxaladan waa marxalad aad iyo aad xasaasi u ah imtixaanaadkii hadda waa soo dhow yahay oo waxa weyn ka xiga waxa uu yar 3 bari 4 bari 5 bari sabtida imtixaankii waa loo fariisanayaa haafilayaa de mar kale inay diyaar garoobeen ama diyaar garowdeen gabagabadii xafladda ardayda qalin jibinaysay ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta SBC waxaan ugu faraxsanahay si aayo 100% dareenkeenu lama soo koobi karo waxaan ku faraxsanahay aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladda aan dhiganay galabta oo ay ka soo qayb galeen madaxda iyo waalidiinta dhamaan aad iyo aad ayaan u mahadcelinayaa maanta halkan waxa ka dhacaysay xaflad qalin jibin ah ku qalin jibinaya ay dadka ruuhaanta saaid bay u fiicnayd waxaan rajaynayaa hambalyada ee saaidka inay saaid u sii banaan doonto aad iyo aadna waan ku faraxsanahay Al-Xikma 144 qof baan ka qalin jibisay ugu dambeyn maamulka iskuulka Al-Xikma Garowe ayaa abaalmarinno guddoonsiiyay macallimiintii waqtiga dheer wax soo baraysay ardaydan qalin jibisay Farax Maxamed Khaliif Farax Yemeni warbaahinta SBC Garowe